magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika waxaa ka qabsomay shir looga arinsanayay qabanqaabada 2 Luulyo oo fudayn ugu soo hayso jaaliyada qaybaheeda kala duwan oo hoggaaminaya gudoomiyaha jaaliyada Maxamed Umar Warsame Talyaani ayaa goobtaasi ku sugnaa Luulya waxaan ku jirnaa todobaadkii xurriyadda halkan waxa isugu yimid labeentii jaaliyada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika waxa hoggaaminaya gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka waxaana la isla qaatay in halkaas laga sameeyo laba gudi labadaas gudi waxay qaban qaabin doonaan sidii ay u dhici lahayd xafladdaasi oo dhici doonta hadii Ilaahay iraado maalinta Axada ah oo ku beegan 30 bisha habeenka ay kala wareegayso oo kooda ay tahay maalintii aan calanka Soomaaliya laga taagay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya waa aad iyo aad u maasantiin gudigaas laba qaybood ayuu ka koobnaa labadaas qaybood waxaa loo kala saaray laba gudi oo mataqaana gudi dadka inay wacyi geliyaan xafladdaas ay ku dhiirigeliyaan gudina waxaa loo xil saaray sidii mataqaana hoolka iyo abaabulka waa maasantiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaga mahadcelinayaa sida wanaagsan mataqaana qabanqaabadan ugu soo qayb gasheen saxaafadda si gaar ah Xasan Kaafi telefishinka qaranka dhammaan saxaafadda dhalinyarada odayaasha haweenka dhammaantii oo maybal iska afgarday in macnaha xafladii 2 Luulyo la diyaariyey oo sefeylan liin diyaariyey maybal ha ku batay shirkiyaas oo ninka wada dhammaaday sefeylan maybal ha ku saaray in macnaha lama gudi liin suubi gudi maaliyad iyo gudi qabanqaabada oo walay uu kulku bilaawday ilaa iyo 2 Luulyo lagu deeray macnaha qabanqaabada iyo hooliyo sii wada doonan maybalna meelaha ku dhawaa inay dhammaan Soomaalida ka nool 9 gobol ee Koonfur Afrika mayba halena intii aad ku qayb gal kartaan 2 Luulyo oo caasimadda khaasatan Johannesburg la ka qabto doon mayba meelaha ku mahad celiyaan ee dhammaan madaxda jaaliyado sida gudoomiyaha guud ee jaaliyada Maxamed Umar Talyaani Cabdi Rashiid Xuseen Karash Raadiyo iyo TV-ga Shabeelle magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application-ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada